kusibaha wasiirka gaashaadhiga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan qaday sharaf magaalada Muqdisho ugu sameeyay saraakiil ka kala socotay ciidamada xogta dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM faafaynta warkaasi waxa markaa la ino haya wariyaha Maxamed Cabdiqaadir Daahir kusimaha wasiirka ahna wasiirka hoggaanka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere ayaa maanta kulan qaday sharaf ah xeebta leedo ugu sameeyay taliyaha ciidamada lugta dalka Uganda General Edward Katumba Wamala oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo xogga dalka Soomaaliyeed kusimaha wasiirka difaaca ahna wasiirka hoggaanka wasaaradda oo ay la socdeen saraakiisha ciidamada xogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa socod duga kulanka qaday kadib ku soo maray xeebta leedo halkaas oo ay kula kulmeen dhalinyaro iyo dadweyne aad u fara badan oo ku sugnaa xeebta mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere kusimaha wasiirka difaaca Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inuu kala hadlay saraakiisha ciidamada sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab loona xoojin lahaa nabadgelyada ka jirta goobaha ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya ruddu waa ku faraxsanahay maanta inaan xeebta liido qado ugu sameynayno taliyaha ciidanka AMISOM lugta maanta noo soo booqday annaga hadana wasaaradda gaashaandhiga anigoo ah ciidanka lugta taliyaha ciidanka Uganda halkan qado ugu sameynay anigoo ah gudoomiyaha wasiir gaashaandhiga ahna wasiir ku xigeenka gaashaandhiga si aan u tusno runtii nabad ee qaybta weyn ka qaateen maxay leh meeshan meelaha aad u weystay kamid ahayd laakiin hadda waa u jeedaa runtii shacabka Soomaaliyeed oo iska raaxaysanaya xeebti intaana waxa keenay ciidanka qalabka sido iyo ciidanka AMISOM waa iyaguna kaalmeenay runtii waa ku faraxsanahay inuu maanta inta maqaayada liida nagala qadeeyo asagoonan baqaynin oo cabsanaynin kadibna xeebta liida aan ku lugayno oo soo fiirno shacabka aan wareysano ayaguna ay cadayaan runtii nabadda iyo maaragtay waxyaabaha ay u soo kordhay waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala meesha meel ka fiican inay maaragtay tagto saas daraadde waxaan leenahay welcome generale sidoo kale general Edward Katumba Wamala taliyaha ciidamada lugta Uganda ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko isbeddel iyo horumar ay ku tilaabsatay Soomaaliya muddo 6 sano kadib markii uu bilaawday howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay horumar u tahay in dadka iskood ugu dabaashaan badda kuna damaashadaan xeebtooda dadweynihii ku sugnaa xeebta Liido ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM ee booqday xeebta Liido iyagoo ka dalbaday inay si adkeeyaan amniga ay haatan haystaan maadaama ay xeebtu tahay meelaha ugu muhiimsan ee ay u dalxiis tagaan bulshada